كمبيو محمد سايا سميه في كمبيو اوكي وابي هي كل روح دليه انتو اسكرتي حاجه كسو درو اي حبدا يدو او دو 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 كدعو او مغالا دفج لو دو او انتي وجيدو دن ولاي يودا في كمبيو لو لاي كقيب هاي دتكاس غير كودين ما شيكر بسم الله الرحمن الرحيم ويلكي دم حاف كمبيو قليه بداي هدا وحان وا دقني وا هره انتو بيستعمليش يرا سميو وانا سدا كدغنا بيدين هندسي مركا وانا كدغنا وا اي نقطه اها يا وحي موده وا بس سدا نحيت بركه سكل دروح فهم يا سكل دروح حدا مشارعيده لو دودايو سو تركي لما تجد ها تركو سو كلا دلقادين وفتي تركو مركا كو ايتوبيا كلا سو فلسطين ورقدي حمين بي سو سوري حتى ورقدني وا ما لا جرب Somalia would suffer the Farapan. A Gillis, a lack to care by his. A unknown and with Darwinian. How damn it in school could start? Say, I work myself, I'll go with you as a first one. Take care of Hukule. Hey, take care of Hukule. And Alka gas at the hat. How should I do Guinness? Half an ally. And I'm going to toss no halal. Or gas. I'm going to say, what do you do? Africa is a geog asset hall. Igat say a geog asset hall. Nairobi, your king is a geog asset hall. Is a root of Otsoli. Small river gill is a cotsoli. Turkey is a gay. Hammer like a halem. Who has a real halem? Say, how are you? What's the hell? My dad, but not for the evening. Nun Halle, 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 ديكسو ماركي لك دابولو كولك بوسي واحد اسمع كوب ماركو اينو كل كم في طفكي ودك تشوي انت ديستي لغليه ودك واديستي موك قالو دابولو قالو دابولو اي دمانت لحمين دي نقدي اي انا ولا صرام هاي وزاز لحمين دي نقدي كوسو دغو رويال او غريها ناسن او ايمو ريركنا لا كالاي ادا او رياقيه وراس قبو رويال تير لغو دقو روح دو اي كدقي رون هو يدا اي راحا قبر دادا تريدو دي ويان هالك لغو هدمي هوي لغا هلا يدو هير سرعيسو رقنا سوحانا شاي وا رويال شكادا اسمها اي رويال مودن هوميس وحا اي دبق يمتانا هاتوين تاواز كدي سيسا حافظة باقلاندي سي مقالا دا نيروبي قريهان وحا الى يهين قلال واسعة قرون وين عروبتا اي كعيارتو مساجد كي جيم كي سوبماركت كي قوبتي دباشا دوكسيادي قران كاية مدرسدي باكنا دي قواردا وحا سيدوك لقريه رويال كوحيران حرومه وحبرشادا يا عافماتكا وحا عجيبها ينقوفكي قوري قدان ايا اي سنجرين باسنتج اما قيمة قارها او لغوحيرا ايو بلسو اسكبحنا يا وحي وقاوودو وحي ففاهين انتاس دارك الحرير نمبر ده شادك موغدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من اكسان داو ديال كوزو دو هذا برامج كان واتوس قد داو نيسان كارامردا تي في يا ارر تي في برامج قيبتنا دو يبه ودو لوغلادو وحان كوية قدونا اما انكو فلنقين دونا رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أي أمانتا بارلمانكا دالكاسي هوريم سؤالا يالكاسي لغوي ديي وحيا بها أو كهل رئيس الوزراء إثيوبيا وحا كمدها أو كوعي عليي مرن كاما خلاف كورد حيا الصوماليا إي إثيوبيا إكو أدن إن إثيوبيا أي بد الصوماليا ما بدها الصوماليا أي قيب كهش أرنتا سيايا نيقدو نابل قابكو أو كهل دي إي وحا أو كيري وحا سو دقرقيي سو إنديي أدنى أسوء أجي صاحبك عبد الرحمن فكاردو قبض الرئيس الوزراء إثيوبيا يهذا الله ذي هالكاسي وكتشدي أرمى سين يجد دونها ضي بها ودرو أجراده إيه بل سامالي واحد كله جد بونها دي بإثيوبيا ما له والبا إثيوبيا تقطع إلى ذهي مرة صورة قال ما هن إن بالله عن أنسيهان عبد الرحمن سدو وندوى وات قلت إثيوبيا هي أنت بض سامالي مدعينا سعدي كقدمات سؤال إثيوبيا أبي إحنا ما نتبرر ما نكرته، وسؤال اللي ويديني أنت المحوكي. أرنتني يا ريما كلو فر بدن بوك هذي. أي يا أحمد. أي. برلمان كنا دور شرعي. يا لهور جيني. أو أنت هذا بدن وأبي وتي هندي سهود. شرعية ده برلمان كلو هور جيني وحكم بدها. شرعية دقيا. سفر هذا ما لحظة. بس برضه لو سافر كره محاكم ده عايز ظروفها لو سافر كره يعني كم ده حد يوكل بحكي كره ودك أما هي فترة لو شقية من مدة جنا لو شقية حكى لو كم ده جنا عصت هذا إيه هنتي ده ملاك كيانه إني ده بقول لو سامي
ninkastoo ganacsada ah ama Soomaali ah ama ajnabi ah ama jin joon ah ah waa inuu xilli kasta oo loo yimaado qeexa hantigan uu ka ganacsanayo meesha ka keenay waad ama guri dhisan ah ah ama dabaq dhisan ah ah ama gaadi socda ah ah waa inuu cadeyntii meesha ka abuuray haduu beer ka abuuray inuu raad beertaas aan toddoba jeer goostay intaas ay iga soo baxday inta meeshaas aan ku bixiyay inta waan isticmaalay intaana meeshaas aan gaarigaas ku qartay waad haddii dibad looga soo diray waa inuu raad dibada laga soo diray ruuxaas oo weeyay soo diray bankigaas oo Itoobiya uu soo dhaxmariyay haddii xawaad lagu soo diro aan banki la soo dhaxmarin xoolaha waa la wareegayaa haddii uu ma dhaho oo meel uu ka keenay yar garan waayo iyadana waa la wareegayaa waad Soomaalida sanduuqo ku wada wada talacagta ayay karaayay mar de way shaqaysteen laakiin da bankiga uma marin weligood hay marka meel iyo qanana kama shaqaysan waad shaxaad iyo jin iyo jaabe ku keenay hay iyo kontrabaan iyo korka gelin waad ruux ro Soomaaliya oo aan Nairobi ha joogo Soomaali Nairobi ganacsiga ugu badan Afrika ma Soomaalidu ganacsiga uu raad mala waad hal ganacsada Soomaaliya hadii dib loo raad qaado raadkiisa iyo lacagtiisa is yeelanaya mala waad hawada ku shaqaystaan marka waad hawada kor Soomaali ma lacag cash la siiyay jirta waad shaabad abiyo oo dirow EFC raad mala marka waad lacag ninkii hooyo tirsaad ku tiri ma jirta waad oo tirsaday oo wax kaga gaadhay wixii waa hawo waa hawo waad Soomaali marka meel kasta joogtaba ka Yurub jooga ee meel ka shaqeeya wuxuu ku dhiibay bankiga shugni cash gusi hadii bank lagu shubo cash baa ka qays waad cash gusi waad kala bar bank shubo kala bar cash gusi marka hawadaas ay ku ganacsanaa waad qoladii baarlamaanka intee bay markaa xidheen hawo ku ganacsigi waa la iskaga dhimiday itu soo taabsi waan waxa uu noqdaa waan ka sanqaa waad inta waan hawshan Itoobiya hadii ay xeer ama bayaan ay ansixiso meel mariso nin unba kuma aganta yaa isla ma aganta markii qolo unba lama agan yahay qoomiyadda gud kale leeg isniya shish ku dhaq xamaar u saari ayay guri oo weyn oo arsaway xamaar ku leeyahay bal arkaan malay waa saas kuu barraad u bixiyay leeyahay raad ma u bixin wayaana baba oo bal darbaha baw oo isaga fariis ku baxsan waad marka qolo la moro duugaya qolo loo socda qolo loo socda waad aan kan waan markaa arinta badda aad ugu dheeraaday horta intaan arinta badda u galin afkanbi uu sheegay inay la sheegay waayadan afkanbi muxuu ahaa sagaa sameeyay afkanbi okay waa abi hay kulku ruux dilay intuu askartiisa xagga ka soo diro ee xabadeeyo dhaw oo dhaw ka dhacdo oo magaalada dhafig lagu dhaw oo intii uu jeedo dhan uu laayo iyo afkanbi lagu laayo ka qayb ahaayeen dadkaas heer koodina ma sheegay karaan bismillaahir rahmaanir rahiim wiilkiin ma afkanbi galiyo badhaayo hadda waxaan waa dhaqanay waa hore Itoobiya isticmaalaysay meel football arinta muxuu ka yidhi isagu markii wuxuu ku leeyahay afgan beel shig sheegaya ma jiraa isaga abuuraya waa la jirni kare yaa ba afgan beel nuur boqor ugu haysta muxuu ka afgan beel ninka xamaar ka xabada dhawda ku haya nin jabhadli ma madaxtooyo afgan beel jabhad bulaha inuu wada kiba saacad u qabsado rabaa waad oran jabhad beeleeda tikra isaga wada hadalkiisa iyo wixiisa uu u gooyay raba qoomiyad walba marka iyadii aan mashquulsanay yaa madaxtooyada taa dhowrta geesada xabad laga geeriday laafgambi wadanka laafgambi ay waa wadan nabada oo wixii ah oo askartiisu ay xilka jecel yihiin inay qabsadaan rabaan oo shakhsi kaliya laga dhaxbixiyo shakhsi kaliya loo dhaxbixinayo kurti oo wixii meesha joog madaxtooyada la isdhaafinaya waa asaga loo rujinaya marka wuxuu leeyahay afgambi baa jira afgambi aan isaga unba laga maqlaay meel laga maqlaay oo kale ma jirto wuxuu leeyahay afgambi baa jira waanu ognahay ciidan baan nahay bilaa ay man iyo bulshada seeka waad ciidan baan nahay afgambiga baa si wana u dhicin baan hay'adaha amaanka u dhisnay waad cid isku dayay maadiga marka macalaniga waa ciidan haa madax xisbtoonka ee malis boosoma ay wuxuu ku leeyahay ma dhici karto inuu afgambi dhacay waxaan dadka ku waanin lahaa lacagna iska khasaarinina kharashna iska bixin waqtina iska bixinina hay'adaha anigu waxaas way soo dhaafeen waad afgambiga marka isaga ana abuura intee ku dhamaataa isaga ku dhamaataa waad marka dad dilayo maana laga maqaa aanu maan marka arinta badda Soomaaliya uu ka hadlay muxuu ka yidhi wuxuu yidhi horta madaxda Soomaaliya horta Itoobiya way ka go'antahay inay badasho waad waxa weeye qarnigii 14aad
iyo wixii ka sii horeeyay iyo sawirro xilliyada ay madaxdi boqoradii Itoobiya xukumi jirtay ay gacanta ku sawireen oo inay badan saylac ah meelaha ay ka gashay Itoobiya bad ay qasabtay oo ka gashay maayo waxa hadda Soomaali state mina haysan Itoobiya her bay ka korreysay wixii Itoobiya isku dhaxay xabasiinyada inay heesho inay macquul tahay sawir ah ay sawireen oo maabay halka tuli guleed iyo korkaas meelahaas ka geliyeen maabki noocaas ahaa ee iyagu sawireen yaa wuxuu u haystaa yaa Itoobiya lagu dhaxarkay madaxfiyadeeda waxay u haystaan marka in maabku waa sidan ahaan jiray iyagaa sameeyo waa inaan sidan ka dhignaa bay dhihiin hindisihii marka waa inaan ka dhignaa waa ay noqotoba ahaa yaa waxay moodeen waabay sidan ahayd marka si qaldan wax fahmay miya si qaldan buu hadda mashaariicda lagu doodayo soo turkiya lama tegin turku soo kala dalqaadayna waftiga turkiga marka ku Itoobiya kala soo fadhiisteen warqaddii xumeyn bay saa soo dhigtay maxay tahay warqaddani waaba la jiray bad oo waaba la jirteen ahaa oo doodii ma halkaas maraysa ahaa oo yaa idin ka qaatay waxaan naga qaadatay qolihii carabihii iyo cusmaaniyiintii iyo jinkii ku soo duulay xeebaha waad yaa korna soo bixiyay waad marka waa la soo eriyo bartan waxaa lanoo keenay orod ay kordhi waad halkii bay ka bilaabeen wixii bay marku doodayaan waa inaan helaabay marka leh marka ku celceliye oo ku beer la xawsado Itoobiya waa inay bad heshaa Itoobiya xaq uma lahayn inay bad laanaato Itoobiya ilaahay dambi mayna ka gelin Itoobiya ilaahay mayna kan ilaa waxna waa soo daldalay waad hawshaas in badan baan ku celceliyey oo ku celceliyey qoladii u horreysay ajiibtay Soomaaliland bay noqotay macnaha arrintu maadi ka dhaka anu kormoon tuurayay qoladii qabsatay hadda marka kamariyada u shaqayso shaqaala soo tuuri sooma waxaa lagu jiraa group chatin oo email ah ama wixii ama google something shaqaala soo dhigi saacada shaqa ah waa la wada dhowri ruuxi baa qabsan marka ruuxi qabsan marka shaqada iska leh marka isagu uu tuuray shaqadii waan tuuray bariga afrika oo dhan baan tuuray waxaa qabsatay wiil marka Soomaaliland oo ka faa'iideystay oo ilaahay nooga naxiyay Soomaaliland marka qabsashadii ay qabsatay yaa sababay inaanu MOU gi ku tallaabsanay waad MOU ga halkaa mar u dhaafay ma uuna sheegin in la dadajin in la hirgelin inuu gubtay inuu basay in meesha uu marayo intaas uu uga laabtay waad waxaana laga sugayay sida Muuse Biixi uu u sheego xilliga la suurto gelinayo iyo xilliga la waxaynayo inuu isna sheego aad buu uga gaabsaday waad sidoo kale wuxuu ka gaabsaday oo uuna innaba iyadana ku durkin wada hadalkii ka dambeeyey goosha ee ahaa Turkiga ee Ankara waad tiina iyadana uu ka gaabsaday kii ka horreeyay Nairobi ka socday uu ka gaabsaday wixii dadaalaha ahaa ee Saudi ee Soomaaliya ilaa soo urday uu ka gaabsan laakiin meel buu ka yar galay wuxuu yiri Soomaaliya buu safarada faraha badan ee ay galayso ee lacagtu kaga baxayso ee annaga una nagu dacweynayaan waxa u dhaamaleed inay iskuul ku dhistaan isaga marka wax lagu weydiiyo safarada Soomaaliya takala xukulaay takala xukulaay halka gacan saddexaad hawshan aad u geynayso waxa fiicnaan lahayd inay annaga toos noogala xaalaan oo gacan saddexaad hadda gacan saddexaad yaa geeyay afrika isaga geeyay oo gacan saddexaad igaad isaga geeyay oo gacan saddexaad nairobi iyo kenya isaga geeyay oo gacan saddexaad oo isaga ruuto ka codsaday ismaaciil wargeel isaga ka codsaday turkiga isaga geeyay wa ay ruuxa gacan saddexaad mar walba daba galay wakiilaha waxa weeye walaalkii xasan maxamuud wuu iga diidan yahay yaa marka gacan saddexaad mar walba daba galay waa isaga isagii baa hadana wuxuu leeyahay inta gacan saddexaad noo soo marayaan in annaga nagala xaalaan bay ahay maxaa marka lagala xaalay ma waxa weli laga xaalay mise isaga waxa weeye wax dilay raw maya dad baan hor fadhiyini nin xaalad maxalli qadiin lagu dhahay abiyo isma maxaa cunta ay sida kuwa qomanidi maxaad soo cuntay la dhahay qolada gacanta saddexaad daba gashaay ma Soomaaliya mise waa Ethiopia waa in la weydiiyo waad qolada mar walba ergada soo dirsatahay ma Soomaaliya mise waa Ethiopia kolkii lagala xaalayo qolada inay la xaashay lagu haqabsata ay ahayd ma Soomaaliya mise waa Ethiopia ila nin wuxuu leeyahay lagu haysta yaa wax la weydiistaa oo lagala xaalahay waa saas isagii baa marka wuxuu leeyahay waa in anaga laga xaalo wax alla wuxuu ku xaq marka wax weeyiin soo dhaqay
haddii aan sifeeyo bulsho yahay safari sida tahay wax ka sheego shirkadu ay mug weyn oo magacoodu sareeyo dhulal aad u ballaaran oo badankooda la habeeyey laamidii barbar saaran oo bursalkeedna ku yaalla safari ka beegso safari assets iyadaa ugu sarreyso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira shirkadda dhulalka ee safari assets waxay bulshada ugu bashaaraynaysaa inay magaalada namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa dhulkan wuxuu ku yaalla goob cajiib ah waana buur hoosteed hawadu caadi ma ahan jawiguna ka sii daran waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto qiimuhu waa macquul ayaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah wixii faahfaahintaasi dheer safari assets kala xiriir xasan umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda bbs mall ku yaalla ee nambarkiisu yahay lgb 33